بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لابدال ملك سود نود على كجوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج رنتي دعاء يبرردير سجوتيرو تاريخ آدم مدو وصوم مرتي من سودة أرلية غارة هان مقالة دا بورما تاريخ دا مركة هيد بشي كواد صدم كهدي كون يسغال بقول يأفلس ديتنكي او سي ارحان دراء دياراتي حبشي دا حلقة جوغي أما النظام كي درجة أو أجهزتي لليرو يوايل يعرور يقد الله أبيين نمان غير هذا بورم أيان منطقة ورحمة الله برنامج كوه حيو مرتيا غراس على محمد شق فرح وأسوق كم لها أرديدي مركا معرورتي كبد بعدي حسوق قاسي سيدو كلا وح مرتيا النواب برنامج كا سركال كم لها سراكيشي هراء الصومالية محمد آدم ويمك كسوغان ذلك جرمني سودوين كدي محمد شق فرح kusoo dhawow adaan insha Allah barnaamijka ugu bilaabi doonaa een maalmahaasi madow ee xusuusta iyo murugada xambaarsan bal wixii dhacay iyo waxa ka xusuusto soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا الله ما معك سكالة مرة بعد وانا السلام يا دمانتين فيصل او برنامج تاع هنا يا محمد ادم يا لبان ان برشوين تاع هنا دا ورصا بره بشده ان رون هانتي مارين مرغال باي هايت مارين ان اردي يو او بحثو كايي ان هاي هدان يارادا حبشيدا غارهان دولت درغ واي حسوقين باي هايت ان مارين اديات ماركتاري ايد كستو وقتيا ان جوكتي اما لوغ شكي باي اد حسوس اد حسوسانيان باي هايت أنا واحد بانو يرى وقتها، and دوكسيا أيام دكانيني سل دوكسيا دي على دو صور رين، أيام نو مركا جلس كويت بندكاني، أنا يارتك، and تبع عدد بدن وان درس هاين، درين أرضي عادو فر بدن، عادو بروح بدن وان درس هاين، وان درس كي جها، أيا نكو and نتاي وكون فوائي، معلمين تي وحنو دي جيسي وقت جاسي معلمين بدن باي يعرف تكو كون فوائي، دت بدن وان ولا جرانا يو، أو محاي هداني udowa area-da ama agagaarka iskuulku ku yaalay iyo meelaha ay baxsatay yaradu ayay igala iskuuguna wax ku noqday marka koowaad ilaahay waxaan uga baryay dadka inaan xarista jannada ka waraabiyo kulli carruurta oo badnaa inaan carruurtaana maaragtaanay shafeecul waalideen ilaahay uga dhigo maalinta nasiib wanaag anigu halkii aan ka tagi lahaa iskuulka ama dugsigaasi imika sheekh cabdiraxmaan la yiraahdo elementary school loo oran jiray maalinta waa seexday aniga iyo inaan ilmaabtinahay oo la yiraahdo Kennedy Ciid Ismaan Ducaali oo markaa aan isku fasalahayn labadeedba waan iska seexanay dabadeedna waxaan kaliye goor dambe ee Maxamed Shanaale Maxamed Ismaan Sultaan oo hadda London degan oo markaa macallin ahaa ayaan arkay anagu labadeedba iska hurina markaas uu dhimay inamadii u tagi waayay isku una karbaashay dabadeedna arkay buu noo xiray balcadii lagu tagay iskuulka dabadeedna wuxuu iskuulkii tagay and nasiib wanaag halkan iskuulka ka tagi lahayn ayaan aniga Kennedy seegnay markaas waxaan ku rimaa day waqti dambe ma imkan iskuulkii aadnaa mise meel kale aan tagnaa dabeetana wuxuu ku yiri waxaan u tagaynaa awoogii marka Allaah yarxame Ismaan Ducaali odayl oran jiray oo xaafad Axmed Guuray deganaa ayaan u tagnay marka wuxuuna soo siiyay shilin shilin buu na soo siiyay dabeetana shilinkii baanu qaadano guuri xaruur halkan imika bacadlaha magaalada Boorama yahay oo waxyaabaha yaryar ee carruurta cunaan macmacaanka iyo xaydarada iyo lagu sameyn jiray baan u tagnay halkii anagu cuntada ka cunayna ayaa markaa diyaaraddu ay timiday markaas magaalada qorsheysay iskuulkii aan dhiganayna markaas ay baabisay markaan si wanaag anagu maalinta horta siyaasadda uga badbaadnay xaafad oo dhan ay wada macallimiin bay hayeen oo aniga habariirtay Faadumo oo Cabdi ilaahay caafimaadka u siiyay ayaa ulada ay qorsho markaa macluumaadka ay xawaasila dugsiga abtigay Axmed Maxamuud Meegaag isagoo wuxuu ahaa xisaabiya wasaaradda waxbarashada oo isla iskuulka ay maxay ahaydaan diyaaradda fushaysay buu ayu xafiiskiisu ahaa u joogay aabana markaa maamul ahaa xaabataagu marka xaafad oo dhan maadaama ay macallimiin wada ahaayeen waxbarashadana aad loogu dhiiri karin jiray subaxaasi amarka Ilaahay waan iska seexanaan iyo ninkaan isku fasalkaan inuu abtiga ahayn kadibna saasaan aanu horta uga badbaadnay marka anoo guri haruurkii joogna oo yaaban oo trauma lagu dhacday oo qayladii iyo sawaxankii diyaaradaha iyo madaafiicdii lagu ridayay iyo ka yaaban ayaa markaa
aniga hooyaday allah yarxamay waxay markaa iskuulkii maadaama ay u haysteen aan iskuulkii tagay iskuulkii bay tagtay markaa waxay dhex gashay dadkii meydkii bay dhex gashay ardaydii ku dumay iskuulka galasyadu ay ku dumeen jiingadu ay kusoo dumeen ayay dhex gashay markaa ardaydii yaryareed ordinka ahaa eobahaa ee dhintay bay marba mid ay soo jiidaysay oo ay eegaysay wejigiisana aniga hadayn kale markaa mar dambe waxaanu is aragnay abtiga ee la yarxamo wuuna kaxeeyey seeraha markaa seeraha markuu na geeyey buu caanuu na siiyey kadibna camuud buu na geeyey halkaasa waxoogaa soo joognay markii diyaaraddu adugu aan maqalnay in maxay ahayd aanay diyaaraddii iyo wixii ay dhammaadeen markaasaan kusoo noqonay magaalada markaasaan hooyo is aragnay hooyo inay ugu faraxday laakiin run ahaantii maalin aad u murugo badan ayay ahayd oo xanuun badan gaar ahaan aniga xusuus qaara bay igu reebto arday fara badan oon garanayo dad markaan daris ahayn oo dad berigii hore magaalada boorama dadku aad isku jeclaayo dad iswada yaqaano maadaama maxay ahaydaan magaalada aad u yareyd ayay ahaayeen marka weli xusuustaasi way igu sii jirtaa diyaaraddaanu de waaban turam aanu ka qaadno waabaanu ku cabsan jirna haddii guuxaanu maqalno waanu ordi jirno sariftaanu hoos geli jirna markaanu yaray midda kale waxyaabaha naloo sheegi jira waxay kamid aha balcadaanu xidhnay ayay eeganaysaaba loon jiro dee waxaa la xidhan jiray inta badan shaar cad iyo surwaal yaroo gaaban daba gaab yaroo u eeg muxuu ahaa midabka cirka u eeg bulamaria ayaa la xidhan jiray markaa midabka cad way arki kartaa baa loon jiro haddaan guux maqalno xitaa shaarka waanu iska saari jirnay markii dambe turaamada lagu dhacday awgeed ardayda dugsiga dhexe dhigan jirta dhiiga ama dugsiyada kale hawataaka iyaga laftigoodu waxay xidhan jireen surwaal cawlan iyo shaad jaale ah marka iyaga sidoo kale way markay maqlaan sawaxan ama guuxay maqlaan dharka way daadin jireen marka run ahaantii diyaaraddaasi aad bay maaragtaan saameyn weyn oo maaragtaan taban bay nagu yeelatay oo aada u xun ay nagu reebtay dhowr jeerna kolley way soo noqnoqoto way iman jirta magaalada boorama maadaama xuduudda u dhoway way iman jirto waxay ahayd bartilmaameed ba waxay dadka qaar kolley waxay sheegaan meelo kale waxyaaba kalena kolley iska jiran reasons kalo magaalada usoo weerari jirtay marka maalintaa guud ahaan haddaan soo koobo sidaas ay wax u dhaceen marka ardayda faraha badan leh maaragtaan dadka ay ka guuriyeen waalidiintii in shafeecul waalidiin ilah uga dhigaan ilah uga barayaa amiin waad mahadsan tahay maxamed waa kugu soo noqon doonaa maxamed aadan ayaan u yeerayaa runtii oo saan hore u sheegay ka mid ahaa saraakiishii hore ee soomaaliya kana qayb galay raggii ama jiida baali iyo siidaamo iyo dhulkaasi ka galay dagaalkii 77-ka ayuu ahaa mudane soo dhowow bal adiga xusuustay kugu leedahay maalintaasi iyo halkii aad joogtay soo dhowow mar kale mahadsaned abron iyo aira t v waan idin salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha ku xidhan ee aira t v runtii waa maalin aan la ilaawi karin waa maalin wadoobeed waa maalin ka mid ahayd maalmihii xanuunka badnaa ee soo maray dadka reer awdal qarnigii 19-aad soomaali oo dhanna ku dambeeyey laakiin markaa waa maalin aad iyo aad ugu xanuun badnayd baheed anu markaa dalka waan ka baxay oo dibaddaan joogay laakiin maalmaha aan xasuustay waxaan aad iyo aad ugu xanuunka badnaa waxaana haboonuun waa kii cabdisuluub uu yidhi wixii la qoraa quruuma hara waxaan odhan lahaa taariikhdaasi in derbi loo sameeyo sagbada oo bir xadiida lagu qoro oo taariikhdaa la qoro oo dadkaa la diiwaangeliyo si ay abasiin iyo maruun uga gabagaraabudo ama ay magdho uga bixiso cadayga qowmiyadda soomaalida ee abasiinga dagaalkaas lagu burburiyey ee maatideeda lagu laayay ilaa ka maanta shabeellooyinka iyo jubbooyinka ka socdaa waa dagaal abasiini ay kula dagaalamayso qowmiyadda soomaalida waa dagaal jawaab oo ahaa dagaalkii 77 oo ka qayb galay waa dagaal ku salaysan dalkaa soomaaliyeed in gumaysato abasiiniya magacii doonaha loo bixiyo ama dagaal diimeed ha loo bixiyo ama dagaal qabiil ama dagaal siyaasadeeda waa dagaal 500 oo sano soo taxnaa marka ay weliba dadka axmaarada aqoon-yahanada markaad la sheekaysato
نبى معلو حيقولي شر وحكرنا عي جنافايا كحول قلاي أو ضد علميات وصلي توصلنا كهرباء هاي ما توا فرح صرا هاي ويقولي وحكم بشارين اللي جابوا ويقولي عدي وبيجي الشنب قر أصلا ضد الشنب قر أصلا ضد أنا نبض كست حنينو صاف تر مايو سيد في نصفية دو داي إعلاميا وأي مدوبة يعني توبية هي الصومالية لاصم معنا أخذ قال توبية الصومالية إن نقول الصو قيم كم يدي توبية دخل الصومالي إن نقول دوره قيم كم يدي توبية مركا تاريخ ده مدو قرن جي سعالي طبنا إلا قرن جي إلا ترى إلا ما نصعد إذا تدا الصومالي كصعدة صامرتي تاس أم بكم ذا هاي؟ منو حنا نسنا إنا مسكح يين دار قرب نمو خجدة باشين تذكرير عوضة وعلى سيري عدو بدنا يوصل ما يصير يوصل حق يسودا. ويا ويا هاي إن ويا هاي إن أدبال ما صرت هاي مدن وكوسو نقول دونا إن محمد إن مدام عاد رنتي aanan jecelinaynaan bal dib ku xasuusiyay maalmaha madow ee hadana dabcan waxa tiri arhurtii marka meesha ku laatay in badan baan aqaanay ee runtii sawirada jira iyo diiwaan badan oo arhurta kamid ah oo inta badan laga hadlo bal maxaad ka xasuusataa dadkii adiga aad isku fasalka ahaydeen ama aad sida goonida isugu sii dheereedeen ama aad yani aad isugu yani aad isugu dhaweeyeen dadka aad ka xasuusato yaa kamid ah soo dhawo markale een horta dadka ardayda kuwan isku fasalka ahayn ma badnayn dadkii meesha ku dhintay way yaraayeen een laakiin waxa u badnaayeen ardayda fasalada kale fasalada labaad ka saddexaad iyo ka afaraad bay u badnaayeen een maadaama markii ay diyaaradu madaafiicda ku garaacday meesha arday badan awl fasalka lagu hayn jiro fasalkii joogi jireen marka maadaama khalkhal yimid oo arday badan ay soo baxdo ay u soo baxeen banaanka marka kadaalay ku dhacay filid koodi ba laayay marka een aday badan oo dirsahayn run ahaantii ma barxad qayad ba kamida een ilma ahmed ali ay madido gabar ba ku jirtay aan dirsahayn ba ku jirtay iyo dad kale aad fara badan oo saasa ku jiray iyo macallimiin fara badan oo macallimiintii barkooyinka loo jiray ba ku jiray ee waalidiin kale oo maxay hadana dad la yaqaan magaalada boorama degan waalid waha oo imka jooga ayaa iyagana ku jiray oo ku dhintay marka een runaanti mid mid loo maxus karo dad aad fara badan bay ahaayeen ee maalin uga maalin madow bay ahayd ee de waqtigaana Itoobiya waxa maamulayay dawladdii dalkiga ee dalkiguna de cidna uma yaabay yeelaynin ee waqtigaasi hadii Soomaalida kala kashanaad haday tahay iyo Soomaali galbeed dagaal baba la iskula jiray iyo hadii Soomaalidina kale ay ahayd ba isku mid ba waxay marka ee arigoon aad ugu dheeraan in hadda waxaan malaynayaa in isbeddel weyn ka dhacay Itoobiya ee oo hay isbeddelkaasina hadda een oo ixtiraamayo een xuduudaha Soomaalida iyo Soomaalida waxay haydaan madaxbanaanidooda iyo een hadii jirta wax isbedelay wasaaradda arrimaha dibadda fariimihii awl ay qori jirtay ee Soomaaliya sida loola macaamilayo awl waxay qori jireen damage card form oo ahayd in qoloba halkooda lagu la xiriiro oo gobol gobol Soomaaliya maartaanay looba macaamilo een hadda way bedeleen taas intan Abiy Ahmed uu yimiday een Soomaalida aad buu ixtiraamayaa xulaba dalo isku mid ah oo maartaan ay barwaaqo iyo nabadgelyo kooda noo een ayaanu nahay buuri saas aan loo bedelay marka laakiin waqtiga een de ministir xal maryan baa joogay ministirna wuxuu ahaa dictator uu ahaa een dictator kuna hadlay jeer de inuu muwaabey yeelin carruurtaas u leenayso dadka u cabsi een adduunyada meelo badan baa laga yaqaan dictatorisku dagaalada ku qaadaan dadka af ingiriis waxa la yiraahdaa blowing up people si ay dadku isku diibaan marka dadka la cabsi geliya een dawxtiyana waxa kamid ah tacticski een oo ku dagaalamayay waxa ay hadaanay ministir xal maray ay ahay een inta soo socda een maxamed een intaan u gelin maxamed aadan dabcan macallimiin baa ku jiray waxa ku jiray dad waayeel ah oo fara badan dadka qaar waxay xusayaan tiradu inay konton amila todobaatan ba gaaraysay dadkii ku leedahay meesha laakiin inta badan waxa la xusaa ardaydii iyo macallimiintii yani meesha wada go'ay laakiin dad badan oo dhaawacii iyo firirkii iyo baqdintii iyo dhibaatadii oo aad u tir badan baa jiray marka dadkaasi kale iyagana
عيد أدك حسوس تمية شر ودك وايل كأما هؤلاء هم نقدان ما أضيال هم نقدان أما دك أي كل الكودي بدها وقلت لي والله دك بدن باشرة قارهان دبريها ودو سكول كودو سامي بو كويا شو مرك قاركود قنتال كديار دكوا دي ستيشن بوليس كا أيه كل فتاي دوكس قال منتري قال كيس كل فتاي وقال كيس مركا guriyad de kadisna oo u dhaw guriyad ma abdullahi deeriye ayaa ku jiray markaan ma abdullahi deeriye hooyadood way ku jirtaa la yarhamo waxa kamid ah de abdurrahman aadan mahmud abihi ba ku jiray oo isna waqti ka qudintay diyaarada dhaqtar kan boorama ee abrar channel ee la yiraahdo regional hospital collectives gantaal bay ku dhufatay halkaan dad baa wax ku noqday marka magaalada gudaheed guud ahaan iyo gaar ahaan ba in schoolkaasi aad u dad badan oo tirada aad sheegayso ahba ayaa ku leedahay ku dhinta ku nafwaayay ee dhammaantood Ilaahay waxaan ugu barayaynaa xaristi janno oo ka waraabiyo ee markaas saas ay hayd ee way yahay maxaan u maleeyaa todobaatankii saad ino sheegtay waxaad ka tirsanayd jiida bali ragii galay saraakiisha bal wax yar nala wadaag anaga iyo daayarta imika jacal inay wax ka ogaadaan taariikhdooda bal qaabkii halka ku tagteen iyo xaaladda markaa jirtay sidee ahayd bismillaahir rahmaanir rahiim horta xaaladda markaa jirtay waxa xaalad dadku aad ay u qiiraysnaayeen oo wadannimadoodu aad u sareysnaayeen oo 20 sano dadka lagu soo shubayay midnimada Soomaaliya shanta Soomaaliyeed dagaalka qaybta ka galay horta dalka Itoobiya waa rugna sida u dhannaa oo dhibaato weyn baan u geysanay oo dad iyo dhaqaale bale runtii dhibaatooyin markaan xasuusto aniga laftaydu aan aad uga naxaa ayaana ka geysanay oo idan meel markuub galo dee qaar badan oo qalqaaliya jira maxaad u malaynaysaa qoysaska ka qaxi doonow ilaa iyo negayna ku dhaafin lug caruurtoodii daadiyey oo dariiqa hooyooyin caruurtoodii daadiyey markay lug iyo gaajo iyo haraad haween umula inta aad iyo aad bay dabaqdaan uga naxaa uur muujaa oo xitaa soor la dhex mariyo rag Soomaaliyeed soor ka dhex mariyeen markii dariiqada ay ku daaliyeen ay qaxayeen inta aad bay dabaqdaa waxa kaloo xasuustayda aan ka go'aynin dhowr boqol oo taswiiraha wada sidan jireen xumaaradu jeelka ku sidan jireen caruurta iyo xaasaskooda marka meydka markaan meel magaalada fiili tolo raasniinto ay magaliibaan u ah magaalo madaxda oo ahayd meeshii loogu adkayd sawirada ka guri jiray jeebabkooda ilaa 97-kii baan hayn jiray kaydin jiray runtii aniga lafteeda ilmiin jiray markaan caruurta aabayaasho dhinteen markaan arko khatar weynna uu galay da caalamku hadduuna uu badbaadin oo caalamku oo dhan ba idhi jigtaa herarka bucaade soomaalidu qabsato eritrea go-aysa eritrea hadduu go-dana Itoobiya waa u dhammaatay oo israa'iil baa ka qaylisa oo ingiriiska ka qayliyo adduunka oo dhan baa ka qayliya ilaa maantana waxaan aaminsanahay dagaalkaas maruu soo noqdaba waa kii soo noqdo waayo dadka soomaalidu waa dad jiirkoogu isku yaallo waa dad ilaa iyo kismaayo ilaa iyo muxuu ahaa jabuuti ilaa jigjiga waa dad ku wada nool ani adeerkay baan ka helay mooyaane waa halka u dhaxaysa kiin iyo Itoobiya dad isgooy karaya maaha dayn kiishiina haddii la dhex dhigo dad kala go'aya maaha waa lama huraan mar labaad inuu dagaal dhacaa meesha laga saari karo
waxba yaan lagu oran hadda waa dimuqraadiyad baa jirtay waxana jirta marka mar walba lagula xisaabtamo dhibka ree awdal gaadhayna wuxuu ka mid yihiin dhibaatada soomaali oo dhan gaadhay ee ilaa maanta dhacaya aad bay inoo damqasaa ubadkeena weyne iyo in badan oo weyne laakiin dawaaqta dhibaatadii socotay ilaa maanta waxa hub looga dhigay oo nukleer bom looga dhigay dhaqankoogii jeesjeeska ahay qabiliga ahaa kii baa la yidhi intaan diyaarada iyo hub ku garaaci lahayn dhaqankooga aanu mootoor garayno aan uga dhigno hub bakteria ay ku dhammaadaan aan uga dhigno ha lagu yidhaahdo waa urur diineed iyo urur siyaasadeed iyo qabiil baa qabiil waxa weeye waxay ahayd mukhabaraadka iyo filosofigyada etoobiya iyo intelligentigoogu waxay dejiyeen baa ahayd waanay ku guulaysteen laakiin xagga ilaahay baa etoobiya maanta ka burburtay runtii waxaan aaminsanahay in muddo degenaansho lagu wada noolaan doono waye waye aad baa umaadsan tahay gebagabadii maxamed sheekh faarax baa is leedahay ama suurtagal ma tahay dhacdadaasi in la weeleeyo oo runtii la qiimeeyo oo sare loo qaado oo dabadeedna markii dee la miyirsado ay xisaabtan dhab ah u yimaado ma aaminsan tahay arrintaa soo dhawey waa su-aal wanaagsan faysal kolley waxaynu u baahan nahay taariikhda waa muhiim in la qoro oo la xusaayay waayo ibnu khaldun wuxuu yihi sida dhibcaha roobku ay isugu dhow yihiin isku shabahaan ayaa taariikhda tagtada iyo timaadaduna ay isku shabahaan isugu eegeen marka wixii shalay kusoo maray waxa laga yaabaa baritoona ka maarayn inay kusoo maraan marka inaad cashir ka barato oo qaadatood xasuusnaato waa muhiim weyaan marka dhalinyarta dadka ardayda aadka u yarayd iyo dadka maaragtana meesha ku leeday in la xuso oo maalin loo sameeyo waa lagama maarmaan oo la xasuusto in la ilaawaayo maaha maxay ahaydaanayn waa lagu wanaagsan yihin in la ilaawo waayo taariikhda had iyo jeer qolaba sidii taariikhdeedu ay u qoratay u dhigato ayunbay hadhow maaragtaanay ku xisaabtantaa horumarkeeduna taas u kuxiinta badan marka in la xusuusto oo la xusuo anigu waan soo dhaweynaya waan taagarsana aad iyo aad baad umaadsan tahay haye maxamed aadan dhagacalin soo dhawo mudane maxaad kusoo gudbin waan dhowahay annaga waxaan kula dardaarmi lahaa uun taariikhda waxa loo qoraa in wax lagu qaato wixii la qoraa qurumahana horey loo yidhi in sanad walba la xuso in dayr loo sameeyo magacyadoodii lagu qoro ilaa dowladda etoobiya garowsato oo ay maka bixiso oo dirjirahoogu yimaado oo madaxweynahoogu yimaado inaanay iloobin dembigii ee ka gashay etoobiya cid kasta ha xukunto nama khusayso calanka etoobiya intuu sii taagan yahay waaba sii kala socotaa laakiin hadday sii jirto calanka etoobiya sii taagnaado magaca etoobiya sii taagnaado waa inuu dembi meelu yaalo noqdo dhammaantiina waa idin wada salaamaya aad iyo aad nood mahadsan tahay abrone waa hagaag inta ayaan kusii abmeeraynaa barnaamijkeeni koobnaa ee ahaa barorfatiiqda soo dhawo maxamedow mid baan ku yardiri lahaa horta dee dadka boor maxa suuqa u geystay dee waxay dowlad bay ahayd dergi baa la odhan jiray waqtiga mingista xaalimaryan baana hogaaminayay soomaalidao kale iyana dhibku ma ahayn qoomiyadaha kale etoobiya dhexdee degan xitaa dhibaato weyn bay ku hayan marka etoobiya guud ahaan qoomiyado badan oo inala mida baa jiro iyaga laftikoogu dhibaatooda badan ee soo gaadhay qaar baa waxay gaadheen taariikhda marka dib loo eego inay magacaantooda bedelaan oo ay maxaysa ay ugu noolaadaan ama cabsi ay u geysay si ay dugsiyada u galaan oo ay u dhigtaan oo horumadu ka mid yihiin marka I don't think so etoobiya o dhan dadka o dhan inay isku wada mid ahaayeen laakiin marka rejiimkii iyo maamulkii jirun baa iminkana isbeddel weyn baaba yimiday inta administrationkan uu jiro oo uma malaynayo in taariikhda horey soo martay wax u dhowe nagu soo noqon doonto waayo hadda barnaamijyo kala socda oo maxay ahaydaan in dadku ay nabad ku wada noolaadaan laba dal oo maaragtaanay walaalo ah oo maaragtaanay is ixtiraamay marka barnaamijyadaasina aad bay hadda u socdaan marka taariikhda dambe ma garan karo waayo etoobiya de isbedelaha ku dhaca mar walba
صدق كيسان هو مر بيسبد الشاء يعني ما كي تكرار واحد كسميين وصدق كيسان هو جود بيه معمولين سو بيه وده بيه يعني يا بقدرنا بدرج جي يا حارة بقدرنا وعي سوماري يا دولة كرين هو فرفري سوماري يا دكرة فرفري مارك تاني قبل قبل كرجي ويا جويا هو بس عايزين تقول بدن سوماري اللي هي القوة بوري سوماري اللي تحتاج كم تاي لا تطبيق تكون أو بس عايز سوماري اللي هي تقسم استيجا هاي and مرة هاي سبيدل كان إما كذا عيتو بيا I think إنه حقي إنه مارك تاني وناك بوي الحمار كبرت شيء إن شاء الله تاني تصدق صوبيا أدبال ما صوت هاي أدبال ما صوت هاي دمان تين غيب أدبان إذن سلامينا iyo dhamaan daawadayaasha qadarinta la xagga online ka ku jira barnaamijkani oo ahayd maalin murugo leh 48-tankii ka dhacday magaalada Borama ee diyaaradii dardiga ay ku laayeen carruurta iyo waayeelka iyo maxasta inta ay ku soo afmeerayna sida ay khiyaartu sheegeen in la xasuusto la weeleeyo taariikhdaasi oo yaacni ay noqoto wax jeelasha dambe imanaya ee ku xisaabtamaan ayaan rajaynaynaa adbaad ma sitin guuleysan idin leena سلام عليكم.